Ethiopia has become proud. قرح ayaa ka dhacay magaalada Addis Ababa goob u dhow meel uu ka qudbaday ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed halkaas oo isku soo ururay dadweynaha oo tiro badan si ay u taageeraan qorshihiisa isbedelka warbaahinta Ethiopia iyo ra'iisul wasaaraha laftiisa ayaa xaqiijiyay qaraxan waxaana la sheegay inuu qaraxan sababay dhimasho iyo dhaawac dad kala duwan dadka intooda badan ayaa waxay ku dhaawacmeen orod ay sameeyeen dadku kadib kii ay maqleen qaraxaasi ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa markiiba meesha lagala caaray waxaanu markii dambe hadal ka jeediyay xafiiskiisa hadalkaas oo toos looga baahinayay telefishinka qaranka Ethiopia wax faahfaahin laga ma hayay cid ka dambeysay qaraxani balse weelka laga qabo amniga hore ayay u sii muuqatay waxaana la arkay ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed oo ka hadlaya meel lagu xayndaabay qaraad ka difaacaysa hadii ay wax dhacaan ayaan Faisal Maxamed telefishinka caalamiga ee badcast 24 magaalada Hargeysa